بسم الله الرحمن الرحيم halkan waxaanu maanta gabay aad u cusub kaga duwana abaan maxamuud bi xweera wa ma kamid abaan somaliland wa ba aad iyo aad u qiiban ila ligaysta shacabiga reer somaliland iyo shacabiga iyo shacabiga reer wadaniba dayso rag باهي وقبي بدبادا ودنيا شعبيغو باهي وقبي عدكو بوريسون بولا لقما بايليني بسيكي يا قران كباينتي باراتي لو يري بارافاسور إيا سياسي وحقرد بايس بيرسالي بينينا نكوشيغا هين وحبيان كذا بغلال كنو روح ايا soo banaan baxay boramiyo hargeysiyo burciyo eri iyo soolba bartanaynu joogniyo barbara saaxil barheeda barti aad istaagtaba wadani waa baban ayaa ha u badan wadaniga dhabtii waa mid soo baxay buuraa raga beerkiyo wadnaha بيحيها حوكا بودا أرقا بيركي وضنها بيحيها حوكا بعد ما قلك بالعدي قلبك بوغا شادا ما انتا بدان أرقا دايما دا قلبك باهي كو تبايو بوبا إيا إسماعيل يريو حمر جبا قيسا چامبيريا أبي بواكوا بورتا دير كوريا جيدو لوا برافاسور وانا برا تيني آري واتير بريو بارق بدا دوبيا عبد خليف برتيسو بدان بغرو موغداي حسين عيدين باشو كحيقو بغل نوي يعني عربي عرالي ببربرا بورك كافو في لعدة دانا منير بابا ديجي باهي نوغري بلن رون حرسان لقوقي هاي لما نبو بايو بلن رون حرسان لقوقي هاي لما نبو بايو برادة مركي ووتو bidixda ka dhaafo bidbidhaha markuu soo dhitaa ragu bariiqda ee ha u baqan wadaniga dhabtii waa mid soo baxay qodhaadhaha adduunkuna ma aha hadalla buu guusho baraadhaha adduunkuna ma aha hadalla buu guusho burji iyo naqbu leeyihiyo lagama baaqdaane wax ilaahay bixiyo weeyoon cid kale baacin karahayne bir magayda iyo miskiin faraqa loo buuxsho barakadu waxay saaran tahay bixinta weeyaane burka lagu quraacdiyo saliid biica lagu keeno baasmaatika kole ku tahay way ku bixiyeene bukaan jiifka iyo jeelashana way u badiyeene baahiyaha abaareed markii beeshu wada yaabtay bari iyo galbeed maalintii laysu bixi waayey booyada haystaba gala raggii bixiyey weeyaane ha u faqan wadaniga dhabtii waa mid soo baxay allahayo wada faqiya boqoroho weyne adigaa bada handaamiyo taagay buurahay adigaa makhluuqaaga badan biilasho u qoray baabacaanu ku fidinaynaa been inaga dheere allahayo wadaniyo codkaba beegsadoo helay axsantood intay afsax allahu lisaanak waya madax alkiraam ceesh calaa rigaal haa kidaa calaamatu rigaal shukran maatan mara ayaan ku leenay mudane maxamuud bixi weerax maansada aynu wada dhegaysano asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu